السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعند وضيالكو سودوادا برامجك كفتنك سمنيوز تي في طبعا سيودة جراح حمد فارع عثمان يبتسم سودان محمد ودين عيقا بديح فريسا ايا برامجك اذين كودا دهنا يا انتو هودا كبحيا طبعا برامجك كفتنك سمنيوز وبرامج انت بدن اتكاقبوكتان شيكو ينقصر بدن ويدي من سؤالها عن دوبينها كل قن مجال هذا مقدشة دبده استوديو هاي نوبة إحنا وان هالكاسي سؤال يقولي به أراهيو جوجاليسي يصيدو كله تبع هالحرارية هالكاسي أنا كسر ودينو نبلاً تضبط كهرباء برامج كهوا وكد دوين هاي أو طبعا متان تيده ابتسام سلطان فني هيا برامج كإجلاق يبجلس يدوات أركيسين الفنان عبد الجرير يقولي به مريم أو برامج كإجلاق يبجلس هذا هو ابتسام سلطان waxaan filaynaa si aad ugu soo dhaweey doontaan barnaamijkeena ayaynu ku galeynaa mar kale ku soo dhawaada barnaamijka kaftanka news waxba hadal yaan idin ku daalinayna markana aan soo dhaweeyo ibtisaam suudaan maxamed ibtisaam soo dhawo wanda waay habibti madama aan jeclahay inaan barnaamijyo badan kula qabto balse maanta waxay ii saamaxday inaan barnaamijka kaftanka sum news aan kula qabto bulshada ku nool magaalada muqdisho waxaan jeclahay inay aad uga heli doonaan barnaamijka kaftanka sum news waxaan in soo wadnaa daawadayaal barnaamijyo aad u xiiso badan oo in ka qosolsin doono adinka gurigaaga jooga iyo sheekooyin aad u macaan maanta waxaan naga filanaysaan maadaama uu maqan yahay alfanaan abdi jareer iyo maryama bal waxaan naga filanaysaa adiga ayaa buuxinaya todobaadkan dabcan daadiyaha rasmiga ee barnaamijkana ibtisaam ayaa noqdoonta iyo waliba anigu xamdiya dabcan barnaamijka alaab aan igu xamdi faarax usmaan ayaa idin soo diyaarisa waxaan rabaa bal ibtisaam inaan u gudbiyo sheekooyinka todobaadkan inoo hayso inaga oo su'aalaha iyo weydiimaha dadweynaha gadaal u dhiga doona ibtisaam xamdi waan dhawaahay mar labaad waxaan noo hayaa maanta sheeko aad u cajiib ah shaqadaasi waxay ku dhacday aabo Soomaaliyeed maadaama dadkii hore ee jahliga aanan khibrad aysan haysanin ama aqoon tayo leh oo ku filan aysan haysanin sax maanta waxaan kaaga sheekeynayaa xamdayn badana waxaad soo aragtay sheekada dadka alkoolistiyaasha ama ciyaalbateera dadka ciyaalbateera sida u taqaanaan maanta waxaan ku hayaa sheeko ah sheekooyinka jahliga nimba waxa ku dhacday xamdayn asagoo ku jiro odayba wuxuu u yimaaday wiilkiisa oo ku jira suuliga markuu guriga soo galay wuxuu dhageystay wiilkii oo qaadayo nashiido kamida nashiidooyinka dalal badri aleena nashiidada ah tabaan ha oo wiilkiisii suuliga ka qaadayo buu yimaaday he odayga wuu dhageystay dalal badri aleena buu suuliga ku dhax qaadaya maadaama ay aday suuliga uu safiicneen in lagu sheekeysto ama wax laga dhax qaado u yahay meel xarun shaydaan ama munaasab aan ku ahayn hadaan nahay islaam inaan kii suuligii buu ka soo baxay banaanku yimid banaanka markuu yimid buu dharbaxa ku qabtay odaygii hey hooyadiis baa agtaagneed hooyadiis baa inta utmaday tiri maxaa kugu dhacay xaaji suu yiri waa maxay wiilkan disbilinka aan lahayn oo ku qaadaya qur'aanka maxay tahay suuliga ama musqusha si uu yaqaanaan daawadayaasheena markiiba waxay ku tiri waa nashiidadii wuxuu moodaa qur'aanka waayo maadaama odagaani ilaa qur'aanka nashiidadu waa wada carabiga waa wada carabiga ilaa wajaha laga naga seen badan markaasii odagii wuxuu sameeyay wiilka markuu dharbaaxay baa waxa u timid maamadii dhashay wiilka waxay ku tiri maxad wiilku u dharbaaxaysaa wuxuu yiri nashiidadan qur'aankan ana ku tugan jiray waayo waa quraan quraankana ma munaasab ma ahan in lagu qaado suuliyashan waan gartay maamadii baantay ku qosasay tiri quraan ma ahan ee waa nashiido xamdan ka waran bismillaah dabcan waa waxyaabaha jahilnimada keenaysa oo muujinaysa dabcan sheekadaada markii la fiiriyo in badan waxa salka ku haysa ama ba ee guwaabo u noqonaysa in waxbarashadu iyo waliba cilmiga ay faa'iido badan leedahay marka aan sii gudagalay odaygii banaanka u soo baxay kaligii ba baroor iska qabsaday uu ooyay maadaama de jahliga u yahay wax aad u xun oo cudur dadka aan u fiicnaan aan ahayn marka waxaan rajaynayaa daawadaasheeda daawanaya kaftanka Som News waxaan rajaynayaa inay aad uga bogan doonaan sheekooyinkaasi sheekooyin kale oo ka xisa badan qisadii ku dhacday dabcan nashiidadii uu u maleeyay quraan muddo dhowr sano uu ku tukanayay ibsaami aad baad u mahadsantahay dabcan sheekada kale aan todobaadkan hayo waxay tahay waa sheeko
لنا عم مقايضها كسابسن كم بدن بركة اللي يراه ذو الشيكة رير مذوقة طبعا ضدك وأقعد بأقصلان أنا يساهمني سامر مرأني يا حمد الشيكوين كرير مذوق مركة اللي يراه ذو وددك وهو أفتها سن سومالي ذا كم بدن وددك أقعد محل لها يكفتن ذا كفتن كأيو لو هو عيو وأقعد هو حل ديري وددك هو كفت أقعد لو لا كفتن مو صح شيكة ذا هو حيدا حمرتي أما بقى تاي الشيكة نرير مذوقة قصة كدعبي وحاو حد كور مقاعد كفرتبه اللي يري قال كعيو ميلو دو صح إلاي ديغان نادا مذوقة ديغان نادا هوسي ميادا مالادا قال كعيو قبل كمذوقة مقاعد يو وحوكو قرتي كاما دنبيسم وقول ديغان مقاعد كليتو أنتان إهين كاما دنبيسو إلا آد كتبت بيل مقالة واو كاما دنبيسو وابا وحاويان مقاعد عجيب واو طبعا مك دادك إسافرينو كليتو نينك رولك دادك سفراي آدو يقانو إنبادان نينك درول كأح وحودو هاي هاي ركابكو وحو ليا مقاعدة مقاعدة كاما دنبيسو أقرم مي مقاعدة وإن أدو حكو عنتان sababtu ah maqaaydan mid kale to oo ka dambeysa ila magaalo Hebel oo gobol kale markii loo talaabo oo dhaxaya maqaaydtaas ahayn idin kama dambeysa macnaha hadalkaaga waxa si qaata hadalkaaga waxaan u qaatay inaad tiride tana ugu horeeyso ka badina de safar dheer yani waxaan ka hadlayaa in maqaaydaha kama dambeysan aad u fasiraya darwalinta waxa isticmaalaan markii maqaayad ay arkaan tuulo inay ku egtahay gobol kale markii laga soo baxo ee Shabeelaha dhexo kale to oo hiraan loo talaabay meelo waxa jira maqaayad cuntooyin fiican lagu gado darawalkan oo dhufadahay rakaab maqaayadana maqaayad fiican ugu dambaysaa maqaayad dhanba tuuladan ugu dambaysaa ilaa laga galayo xadka hiraan ama gobolka hiraan ilaa ama meesha safarkeena uu ku egyahay inta aan ka tageyno maqaayad kale ma lahan sax soo ninkii wuxuu ku qortay kaama dambayso sax dadka markay arkaan wuxuu leeyahay kaama dambayso yaani maqaayada mid ahayn kaama dambayso ilaa meel heblaa midii ka dambayso oo cuntaha laga cunay haa walaal fikirkiisa bulaha maqaayadii wuxuu sameeyay dadkii dhana wax ka gadanay mashaallah ninka la toorad buu waxa sheekada ku fahmay sax inta uu baxay oo dhinac uu maqaayada ka sameeystay shishadeeda kale to dadka safarka markii asiga soo dhaafaan si maran buu maqaayad kale ka dhistay sax kadib uu yiri tan maadaale sax tan maadaale taasna maxay ahayd kaama dambeyso ha dabcan tan maadaale wuxuu ka wada taas aliis kaama dambeyso matana ka dambeysay tan maadiga iskale maada iskale xamdaay waxaan ku sheegay dadka reemuduga in aad loo dhaho waa dad aad u aqlib badan oo soo wax saar badan oo hadana sheekooyinkooda lagu soo qaata mar walba goobaha ama majaajilada social media ay inta badan wali barnaamijka qaybaha dhexe ayaan dhex muqornayna iyada qaybta wadiinta dadweynaha ay loo dhimatay mar sheekada kale ina soo qabo xamdaay aad baad u mahadsantahay sheekadii hore sheeke ka cajibsan baan u wada dadweynaheena oo ku xiran beejka TV ga Som News xamdaay waxa dhacday meel baa waxa ka dhacay in wiil dhalinyaro ama qof goob wada amaraya xabad ku dhacdo Allah ha u naxariisto xabadii markay ku dhacday baa waxa isku yimid dadweynihii ka dhawaa agagaarkaasi markay dadweynihii ay yimaadeen maadaama dadku ay wada islaam ay wada yihiin qof markuu wax gaaro waxa weeyaan waa la caawinayaan waxay damcayna goob caafimaad geeyaan wiilkii bay u tageen ama inaan ki meesha si xabada ku soo gaartay nin kamid ah dadkii meesha ku soo xunsaday oo alkoolista ah baa meesha yimid dabcan dadkan aadka maanka waxaaba maanka dooraysta ciyaal boteerada in badan markuu meesha yimid buu yiri inankii maxaa ku dhacay saal yiri xabad baa madaxa kaga dhacday soo intuu qosaday buu yiri alxamdulillaah ilaaha baa badbaadiyay ku yee haday sawnaha kaga dhicin xabad waa dhimasho waa dhimasho meel kale soo ka qatar badan oo sii tilmaamay qatar badan oo sii tilmaamay maadaama madaxa uu ka saameen badan yahay wadnaha waayo qofka si ma jooga maskaxdiisa waa qof isticmaalaya maandooriyaha xamdan طبعاً وشيكا إيضاً حسيدة قوني إيه ليدا هاي إيه بضاد قفل اللي يهي مدح وحا كدران قودنتي أدو دعو عهال هاي طبعاً حليلة وانها كقدرنا لها ودما لها هاي لكن قودنتي قفكي قودنتي بسامي مرك اللي يرادو شيكوينكا رين مدوق مرك اللي لغسو تقو شيكوينكا أدو حانو جعل هاي تدكان ماندوري أدو استعمالا صوبتو ودد هوا ذا أفورن أفورن ويساو قبتان بيقو حالا dad waxa way markaas oo kale waxyaabo la dhig kar xigmada kale gooni ciyaal bateer ay leeyihiin ay ku hadlaan qaybaha dambe ee barnaamijka kaftanka ayay isla soo gaarnay btsame xubinti ugu xiisaha badneed ee weydinta dadweynaha ayaa rabaa markana inaan istuugaan inta ka baxno ay daawadaan ka gaarno dabcan goobaha loo dalxiistay iyo waliba darjiimada aynu gaarno iyadoona bartilmaameedkeena uu yahay beerta banaadir oo goob loogu dalxiistay inaan dadka halkaas ku caawinayo ee ku sheexeynayo ee ku baashaale ee sawirad ku galay inaan su'aalo kidis ugu dhigno hadaba nala soo daawada su'aalahaasi idinkaga ma hor dhicin studiyaasi ayaa isku soo laaban doonaa.
هذا ربي إنه وقارن كسره ولا لا؟ عنده ولا شيء معنا. طبعاً برامج كفتن كسم نيوز تي في أيات كوب جدو جرتها وحنا نقطة دعوضة وقارن سؤال ويدير ربو إن ديار أطها ملينا يا. نعم. وحنا ربو أراه بان الحياة إن هذا قتيبة ديار هذا ربو. ديار متى؟ ديار واه. وحلي هذا لفتة دفيرد دمير مرارة وات سدح مريدة. لفتة؟ دفيرد دمير مرارة وات. وحد نهيسا لفت الدفيرد دمير مرارة وات لفت محاور مركلكو علينا يا لفت الدفيرد دمير مرارة وات لفت الدفيرد دمير مرارة سؤال كلامكو يدينا يا وحد يشك تا عرك مذبك أولي يا هذي قاعد يهم بلوك مذبك عرك سكاي ما معناه ما نقام هذا ما سنت ايه وحد كسر دواتا برامج كفتن كسم نيوز يوليبا تي في كسم نيوز ديار اوتا ومالينا سؤالها يوليبا او راه يدان كلي دون اها ديار اوه ايه وحد يشيك تا مذبك عركة اولي هاي هذي قول ديهم بلوك افصو مالي هان عدان عدان ما هان بلوك واي ما هان من قرني هاي هذا الكلام راح كلام كلها هاي وحد تلا هذا اووغي شنشن دير الدكسي سارو شبل هاي اووغي شنشن دير الدكسي سارو شبل هاي وما سنت هاي لال ee wili barnaamijka kaftan kusoo minis ayaa daawanaysa oo goreen walaal magacaaga hanad hadis xasan hanad waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kaftanka waa ku dhawaa ee oraah baan dhahayaa waxa rabaa inaad iga tabatiraado diyaar waxa tiraada lafta dafeerid dameer marare wad lafta dafar marka la isku day lafta dafeerid dameer marare wad lafta dafeerid dameer dameer isado ee waxaad ii sheegtaa midabka curka uu leeyahay adigoo dhin buluug بلو هو انجليز بلو اف صومالي وشك بلو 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 هو انجليش ويكو قاعد كاتي يا ما سنت يا ولال وغريم ولال حد كسو دواتا برامج كفتن كسو منيوز وكلو يا باي مقعد عبد الرحمن رسمي عبد الرحمن وحان فيليا ان ديار وتا ان سؤالك ويديو ديار وحاد ايغا جوابتا ميدبكا عرك او ليا اف صومالي وشك waa midabka blue xigeenka blue waa ku hormarisay waa erey english af Soomaali ah ya af Soomaali af Soomaali hana eh waxa ku weydiinay googleysiga isku tiin waa isku day inta isku fiican yahay waxaad iiga jawaabtaa 4 qad oor yar oor yar ya 4 qad oor yar iiga jawaab oor ka way walaal waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kaftan kasam news aad iyo aad waad dhawaa walaal magacaaga abdi malik ganey abdi malik waxaan rabaa oraah baan dhahayaa inaad iga daba tiraada rabaa waa diyaar waxa tiraada lafta dafeerid dameer marare wad lafta dafeerid dameer marare wad wad maasanta oraah kale waxaan rabaa ee googleysiis siis ku tiin caadi waxaad ka jawaabtaa awooga shanshan dheere digsi soor u shabdhay waxa waay walaal ma garanay aad oo maasanta wili barnaamijka kaftanka Simnews ayaynu ku gudu jirnaa markana qof kale ayaa dhinaciiga taagan adigoo soo dhawaanaya waxaan rabaa ugu horeen magacaaga jii walaashay magaciiga Maxamed Cali Yuusuf baa la dhahaa codkaaga saxda miya mas'uul labaad aad leedahay codlabaad waa leeyahay wey kan kale bal iwalaad la mar walaashay aad waa dhawahay magaciiga waa Maxamed Cali Yuusuf okay cod saddexaad ma leedahay cod kelmaha yar isku yeeli karaan kelmaha yarna bal iida igu salaam salaantii qad walaa shay saatay fiicantahay ma sha Allah aad baad maasantahay ee waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kaftanka Somni News su'aalaha diyaar aad u taa umaleenayaan haddii su'aalaha diyaar baa waa ee waxaan rabaa oraah baan dhahay inaad iga tabad diraahdaa rabaa waxaad leedahay een lafta dafeerid dameer marare wad lafta dafeerid dameer ka marid aad ka galay tii gudah lafta dafeerid ee ku cilay lafta dafeerid dameer marare wad lafta dafeerid dameer marare wad lafta dafeerid dameer marare wad saddex mariide lafta dafeerid dameer marare wad may wad qalade waxaan rabaa inaad iiga jawaabto midabka cirka uu leeyahay af Soomaali iigu sheeg blue blue waa english danger been walaal ugu horeen magacaaga magacaygu waa Raag Maxamed Cow Raag waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kaftanka Somni News aku dhawaa ee oraah baan ku dhahayaa waxa rabaa inaad iga daba tiraahdo okay
waxaad tiraahdaa saddex mar lafta dafeeri dameere marare wad lafta dafeeri dameere marare wad lafta dafeeri dameere marare wad saddex mar ayda amar ku celi lafta dafeeri dameere marare wad lafta dafeeri dameere dareere wad lafta dafeeri dameere marare wad amar lafta dafeeri dameere marare wad lafta dafeeri marare dameere wad taasina ka gudubtid waxaad ii sheegtaa su'aal kale ku weydiinaya midabka cirka uu leeyahay adigoon dhihin blue sababta waa english af soomaali uu sheeg midabka cirka midabka cirka wallahi gasho wallahi aadaad u maasanta gogaalaysiga sidee isku tihiin gogaalaysiga soomaali waxbaan kuu siyar kuu yeesaa sarbeebaya awowga sheshan dheera digsi soor uu shab dhahay maxaa laga wadaa micneeda awowga sheshan dheera digsi soor uu shab dhahay duq oo goriis lagu darmiya maasanta walaalmay maahan weli barnaamijka kaftanka sm news ayaa daawanaysaan waxaan markana rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugu horeen magacaaga faadimo faadimo habeen wanaagsan waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka kaftanka sm news maashaallah aad aa u faraxsanahay waxaan rabaa oraah baan dhahay inaad iga daba tiraahda ayaa rabaa waxaad tiraahdaa lafta dafeeri dameeri marare wad lafta dafeeri dameeri marare wad lafta dameeri dare wad su-aal kale ku weydiinayaa midabka cirka uu leeyahay ii sheeg adigoon dhihin buluug cadees cirka midabkiisa cadees miya cadaan iyo madow buluug isku jiro cirka midabkiisa cadaan iyo madow isku jiro dabcan mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan u malaynaya inaan magaalka kusoo daalnay studia dib ugu soo lahabanay aad weyn aad weyn maadaama hadde magaalada muqdisho aad u leedahay goobooyin aad u dalxiis badan oo hadde indhaha u roon maasha allah ilaah noo siyaadiyo allah noo siyaadiyo meeshii aan tagnay iyo goobtii aan tagnay waan anigu ku dhaydo su-aalaha dadweynaha weydiinaya ayaa waxaa rabaa ibsaami goobjoog baad ahayd dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen gogaalaysiga hadallada oraahda la oranayo aadka u adag bal inta aan dadkaasta aan la gaarin oo hadalkooda aana falanqeen adigaba waxaan ku leeyahay waxaad ii tiraahdaa lafta dafeerid dameere marare wad lafta dafeerid dameer raranee rare wad lafta dafeerid dameere marare wad waxaad moodaa waxyaaba badan oo raaa ka buuxo ibtisaam yani waa kala horbasa laakiin way soo dhaweysa dabcan daawadayaal maxaad moodaa bulshadii ku sugnayd goobtaasi anigii aan la fadhiyey ama dee goobta ku sugnaa baan kari waayey waa su-aal aad cajiib u ah xamdaan dadkaas markii aan su-aalaha weydiinayo qofka aadka kaaga qosliya kumu aha xamdaay aniga goobtaada kama agfogeen waan kuu dhawaa wiil dhalinyaro ah oo haddana dhalinyarta hadda soo kacaysa ah baa waxaad weydiisay su-aasha hadda dabcan aniga aad ii weydiisay wuxuu kuuga jawaabay cod kale uu leeyahay oo ilaahay dabcan wiilka codad kala duwan isticmaalaya maasha allah xamdaay maadaama aynu nahay dhalinyaro hadda soo kacaysa haddana dad waxaa jiro mar kasta codkooda iibsada oo majaajilaysta ayaaoo ilaahay sababta cod labaad iyo cod saddexaadwa sahlan maahan marka waxyaabihii badanaa aan la yaabay markaan kula socday oon goobta aan kula joogay wuxuu ahaa wiilka yarka oo dhalinyarada ah maasha allah allah ilaa isdhex coda umalaynaya cod caruur oo isku yeeli kara ahay dabcan wiilkaasi maasha allah kuleenahay waxaan u malaynaya aad kasoo wada qosashee aada usoo wada qaraaxaysateen dabcan waxyaaba badanna aad ka faa'ideen aan umalaynayo hadda inaad bratic ahaanta u qaadataan aad isku daydaan inaad keentaan guud ahaan daawadayaal barnaamijkii kaftanka som news intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa xamda inagoo aad u jecel inaan waqti idinla sii qaadano aadna soo daawataan annagana aan wax idiin gudbino dabcan waqtiga ayaa noo saamaxeynin balse waan isku soo laaban doonaayo ibtisaal iyo weliba xamdi shaashada som news iyo barnaamijka kaftanka idinkaga mabarnaan doono toddobaadka dambe iyo hadahanoo kaleeta iyo weliba barnaamij kasii xiisa badan ayaynu ku kulmi doonaa waase haddii uu rabbi qadaro dabcan barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay kaftanka som news.